madaxweynaha halkaas ana ku fashilmay ee yiraahdo xasan sheekh maxamuud kuna magacaabay xasan gargurte waxa loo diiday kulankii 78aad ee golaha guud ee qaramada midoobay kaas oo ka dhacay New York miyam Washington ma New York wayn ee madaxweynaha waxay ku eedeen dawladda Mareykanka inuu ku xadgudbay xuquuqda bini'aadamka taasna ay ka soo horjeedo siyaasadda ay ku dhisan tahay Mareykanku waxa la yiri ma imaan karo nin dib u geystay dadka aan hubaysanayn shacabka taasoo loo cabsaday qodobka la yiraahdo General Shehu Mareykanku waa diideen in xasan wadankooda yimaado taa beddelkeeda waxa la diray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laakiin Xamse naftirkiisu Soomaali ma hanbo xasir asayir waxa waa intii Muqdisho degana Soomaaliya markaas ay ku matalaan nimo Soomaali ah inuu Soomaaliya war soo dhawaada maalin wanaagsan General Kiriiran waa inuu xalay inshaalla iska maqnaa nimba intii qitaa ma aad ahayso si shar garay si falow garay si comment garay si la garay maanta qac waa dhaaftay tan sharta ku hubi halka iyo dagaalkii aaga mahadaay kaasoo ahaa qawaarij iyo dadka deegaanka isu soo raacay lagu dhibaatay rabay gobolka Hiiraan dagaalku wuxuu socdaa maalintii shanaad habeenkii waa isku hooyda maalintii waa isku bilaaba waxa hoggaaminayay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi maamulka Hiiraan state ee gobolka Shabeellaha Sare ee furti Hiiraan dagaalku meesha ka socdaa waxa la yiraahdaa gacali fool dheere oo hoosta ka degmada Mahadaay halkaas isku soo aruursadeen qawaarij badan dhanka iyo murug hawlgalladoodii war idin ka haya dagaalkii Habargidir iyo Mareexaan shalayna war idin ka haya safarkii Xasan Gargurte ee Mareykanka loogu joojeyna xukun aan idin haya Soomaalida dhalashada laga saaray xukun aan idin ka haya soo dhawaa oo lagu ciimaamad sheekti lagt macla sheedan ku yaal baqeer mi Liibaan la yiri hadii aan ku hormaro halka iyo kulanweynaha guud ee sanadlaha ee United Nationska xaruntooda New York waxa loo diiday madaxweynaha Soomaaliya sabab la xariiro in dadka Soomaaliyeedna banaan bixi karaan dhibaatana laga la kulmi karo dowlad Mareykankuna ay diiday dadka dib u geysta dadka kale in ay wadankooda imaan karin ay yihiin eedaysanayaal ku dhibaatay awoodda dowladnimada dad kale waa la diiday waxaan dirnay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya asigaaba Soomaali ku matali doono Xamse Cabdi Barre waan soo dhaweynaynaa waan in aftahana xasan sheekh wuxuu noqday madaxweyne halkaas ana ku fashilay mar uu dad iska soo xiray shacab oo Muqdisho degan mar uu yiraahdo Muqdisho qofkii laba sano deganaado canshuur dhiiba Soomaaliya hadda waxaan dhahaysiin Soomaaliya waa shan dowladooda halkan dowladu xasan sheekh madaxweynaha u yahay wixii ka soo horay Soomaaliya waa ajaanib ninka hadda meeshaas jiifo reer kilka raabtu waa hadda waxa idiin waa abtiyashis waa ajaanib waxa soo dad riyooda waa aan waxa la yaaba dadka Soomaalida ayagu wax ku eh ee hadana dadku u afku xun ayaga Soomaalid dal ugu jirta wiilasha hadda ogaadeenka iyo mareexaanka ee galacadii mise gabay iyo cuus weyna ku dhamaada waa ajaanib hadii la yiraahdo isla adiga ku ilaalinayaan hadana Soomaalida hadda dal ku qab oo lagu ilaaliyo tuulada horeysa kare oo shan maalin anaga ma hadda ka dagaalamo hayna hadda isla deegaanka aad qawaarijta noo soo raacad aad madaxa soo duubad isla adigaa marka Soomaalida wax ku eh isla adigaana sharci uun keenays soo dhibaato ma mid wuxuu kula hadlaa haddii garcadan qabsanina oo ina hubiyo dhisan mu baahan isla asagaas dumarkiisa jaqda lagu haystaa ma xuraysa kara tuuladiisa matiilka magaalo kale oo dad xuraysta u jooga qabiilo kale oo xur aho iska taxadirayo banaanka jijifta u hanjaba aqli xumada marka ciddaan afartanka sano isbaara aqli aan ahayn lahayn noocangi isbaarada ku dhashay afartan jir ciralaya hadda intaasna dhalkii aabiisa isbaarada joogay aqli kale ma deegaanka ayaga loo xuraya ayaga la ilaaliya ayaga ma taqaanin mas'uul laga yahay ayaga nabad ilaalin laga yahay isla ayaa dadka Soomaalida ka saaray waa war Soomaali inta Muqdisho degan hadda u taqaanin waxa soo Soomaalida xataa ever bisintad kama ah Soomaali wixii Soomaali ah eh xasa sheegna Soomaali ma kala qaybi karo hadii asiga dadkiisu qawaarij raaceen oo meel cadla iyo dadlaan ku soo dhacay oo isiri marka Soomaalida qayb qaybi adeer oo 1906 tii codad weynaa loo qaaday qof kasto Soomaali adduunka meesha ka joog Djibouti ya Soomaali ma ka saari kartaa macna soo ma korinaysa inaad dowlad tahay laakiin Djibouti waa Soomaali qof Soomaali ma laga saari karo ma dowladda jigjiga waa Soomaali dowladda Gaarisa waa Soomaali nin kasta waa Soomaali hadaan la leeyahay ninka feerfeer Soomaaliya degan iyo ninka feerfeer Itoobiya degan isku soo jeedo oo laba Soomaaliyeed hadii kala guursadaan ajaanib is qabto waa waxa soo nin wareersan oo galcadii mise gabaynta xureysa way loo xureeyo oo ku ajaanibta ku sheegaa ilaaliyaan waa qodobkaas kuma dheeraanay laakiin xasan waa waasha hadduu biir Soomaalidan qaybina wax adeer la yiraado ma jirto
qof kaana laba sano cashuur bixin oo Soomaali mar aduu kaale bal midabkii bedel oo codkii bedel oo kala rar oo hadda tii kala guurada dadaa wuxuu na inta dagtay khawaarijo joogtaa Soomaalida kale inta ka horeeyaan maaragta inta kaana dadan fiican yiin maaragta aduu sida tahay maaragta dadka kale sida yiin maaragta hadii la kala tagana saasa la kala ahanaya sida hadda tahay khawaarijo ka roob wax baray khawaarijo ka bar wax baray marmar naagaha la qabo ka haysta kalaadi mise gabaa laga soo xararay sidaasad Soomaalida ka tahay haddii Soomaalida fiican ee maamul kale maxkamada leh ciidan kale ee dawladda ah aaleed ma la laga marmay karka lagu qabsanay hanaga guun hanaga qayb laakiin hadda adaa ka dabatuura ka dabatuura tahay Soomaalida ka dabatuur adaa lagu qurxiya Soomaalida magaca Soomaaliyeed ad Soomaali ku tahay muugi nimba hadoo meel oo to kalaadi mise gabaa ku soo baxayso Soomaalida si kiin laakiin hadda markii Soomaali isku jamleeyo meeshii xunna Soomaali ka cuntay meeshii fiican Soomaali ka fiicanta laakiin adiga oo waxba haysan oo wiil Soomaalida kasta inta lagu keeno ku dhinto oo waligaa wax qabsan aadaha Soomaali way kala baxay hadii la kala baxa sida hadda kala tahay noqone dhag nin waraba soo sharafta iyo quruxdu ku nool yahay iyo xurnimada maalinta adiguna xurmay marka magaca Soomaalida in iska dhax jirtaan ama idin roon tahay reeb ooyaayo hawl idin taalo waa qodobkaas waddi qodob kala baad dagaalka calfool dheer shabeel aad xawli lagu ma kala dhamaan reeyiran ee khawaarij dagaalkoodu shan maalin uu socdo ta khawaarijtu waa khawaarij gurigeedu joogtan kula dagaalo hayo nin gurigiisa joogana laga ma adkaa laakiin bartan ku celinayna heeran ma haday ka difaaci hayo heeran aan ma haday ka difaacina hadaan xataa ka adkaa wayo ayaguna naga ma adkaana meeshan ku celinayna anagu waa ka taxadirna heeran gudaheeda in la isku dagaalo banaankeeda laakiin ha Mareykanka ba saldhigada Afrika ee bariga dhaca wuxuu u furaa in gudaha Mareykanka lagu dagaalamo moqto marka xawaad wuxuu ma haday ugu dagaalamayo waa in gudaha Iran lagu dagaalamo difaaca halkaas aan ka xiranayna mukulaal minkeeda joogtay mici libaxle marka shabaabku ma haday joogaa in gurigiisa joogo waa aan warsan gali abgaal kale xataa ma haday agoon yar man nin kala meel islaameed joog kariye ma haday cali folder waa ninki deegan kala aan ugu seenaya waxba la isku qarin maayo wixii qawaarij magaceeda wata qawaarijnimada loo dilay wixii magaca khawaarij iska dhaqane dadku waa walaal halka ay mudug cid aan habar gidir ugu sawirto wada badan show off wax la yiraahay sameeyaan laba maalin dagaalkii galaan sawiradii galaan waa la sheeg sheega nin oday ilaa kaba iska siib ee macuus tarfalaabe buuma guduudan dhinaca ka soo bixi sawiran ka qaadayna sidan qaado intaas markay buunbuuniyaan habeenka dambe guri ceeli jooga iyo dhuusan reeb bartaas ayuu joogaad arkaysa oo dhulkiina xuraysta karcada qabsanaysa saad sheegteen Soomaalida aan gobolada dhexe deganayna Soomaalida laga saari raba marka dad meel degan saa u noqotaan shabaabka iska saara laakiin ninno shabaab haysto Soomaali ma kala qaybiyo ninno shabaab haystaana karxad ma qabsado ayaga intaas u dhaafay ma qoladii Mareexaanka iyo qoladii Habeer Gidurta shalay isdhaheen anuu Mareexaanka shalay waan baareeyo waxaan isiri dadka dagaalka u jiray ayuu la tiriray laakiin afayaan Mareexaanku waa wuxuu yiri qolo walba inta dib ku haysta qawaarij ana khawarijtayn wa habar gidir wiir sababtoo ilmay naga dileen wiir waa arkay kixis mar wuxuu yiri hadaan naag la dhaaf aan u sagayrana la dhaaf intaas ninkii sameeyay arkay kixisada maqash waa intaas uu yiraahday maxay kula taadigan hadii ilmay la dilo wiir oo mar la dilay arkay kixisa hadaan maqasho waxa maatadaas arkay kixiyaa arkay kixisa marka anaga khawarijtayn iyo cibaadayadayna waa kuwa dumarka iyo caruuraha naga dileen wiir marka saasaan ku cibaadaysanayna wiir waxaan ku yiri maxaa dagaalku aadi weysay kelmadu waa tagtaan dagaal socda isla kuwaan anaga ilma naga dilan ku cibaadeysanayna wuu waa war gar noqon karo taan intaas aan uga baxaya nabadda laga wada shaqeeyo dadka Soomaalida qaybiyo Soomaali inta degtiina ugu fool dadka dadku ugu afku xunaho adinka Soomaalida in la ku dhex qurxiyo u baa dadka dadka laan qabsanayna yiraahow adinkii aba hadda leedahay haystaa dadka dadka laan qabsanayna dhaahow adinkii aan leedan haystaa ninkaan hadlaha weligiin ba dadka idinka hortaagnaa jiray ayadoo dameeraha camal idin rabto ninkaanuna hadda waa aqlaysa dad dambe idinka ma celinayo xoogiga dambaha ku xisaabtamina intii hore ijir hadday ahayd Allah iga sii hadday inayn uma baahniyo dadka idinka celin jiray marka faraha idinka qaado wax idin soo baxay waa aragtay waxa kaliya oo 100 nin oo kabal oo qawaarij ah gumaysata adinka ah Soomaali oo dhan hadda meel kale ma joog dhinaca kale gaalkacay xataa ma joog dhinaca kale uu hiiraan xataa ma joog inta afku xunuhu oo uqdadu dilatay ee dadka soo caayso inta degihiina qawaarij ku soo harto sababtoo ah tabar kale ma hadduu qawaarij ka tago isku ilaaliya waa dad heen qawaarij taba dan moode oo isku ilaaliyo dadkana ayaga u waafaqay adeer qawaarijtan gurigeena ugu nimaado aan dhameynaynaa si
اي ميل بنان يدون كصابح تطلع كأنه دين عاد كرئيس والله أفهمه يا دكان حمه يا دولة هور استعجت يا خاب تحر أنت اللي إذا كحش هذا ولا تنمي اللي يدين حيري يدينكم أكاد لكن أنت عن كبدا اللي يدينكم بدول خادك كأنه تصام